gudoomiye ku xigeenka gudiga doorashooyinka Somaliland maxamuud xasan wacays oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada laascaanood ayaa uu kaga hadlay habsami socodka doorashada Somaliland isagoona sheegay in gobolka sool iyo sidoo kale degmooyinka hoostaga ay si habsami leh uga socoto hannaanka doorashada ee Somaliland waa kan gudoomiye ku xigeenka oo ka hadlay arrimahaasi maanta waa isniin oo subaxii Somaliland doorashada u bilaabatay waxaan joognaa magaalada laascaanood si fiican baa loo bilaabay ilaah baa mahadle waa soo wadanay goobihii wanaag baa loo odaynayaa si wanaagsan baa sabka loo taagan yahay wax alla wax dhibaato oo ka dhacay ma jiro falxamdulilaah ilaahayna gaarsiiyey maalintaasaa mahadle oo in badan baynu sugnay waxaa maanta farxad noo ah taanaa kumashakee doorashooyinka qaranka inay u bilaabatay warbixintii odayntii si habsamiya ummadda kale laascaanoodna iyo gobolka sool dhammaantiina ay goobihii wada furan yihiin laga wada odaynayo wakhtiyaanu dib uga dhicin wanaag iyo sharaf ay ku socoto wax buuqayaana aanay jirin ee nidaam loo odaynayo iyo habsami marka waa ilaahay mahadii aad baan ugu faraxsannahay waxaan ku mahadnaqaynaa dadka Qabtey inay sidaa u codeeyaan oy ku codeeyaan hal cod iyo hal qof inay dhacdo sharafno ah doorasho xaq iyo xalaala oo intaa laga soo shaqeeyey oo maanta Somaliland nidaamu dhismay lagu codeeyo oo caalamka la mid ah caalamkana ka horreeya weliba oo nidaamka la qaatay uu yahay iris scanning baa la yidhaha Ingiriisiga waa waddanka keliya ee maanta adduunka ku codeeyey in busha idaa laga soo wareeyo ku codeeyey een sidaa fiiri ku dhacay ee musuqmaasuq ku haray ee gorasho ku hadhay ay wax walba roobtay technical sound oo maanta lagu majiiranayo Somaliland haddaad dhegaysataan wararka ka baxay caalamka dibadaha iyo intaan tagnay aan soo aragnay waxaa la sugayay maanta la sugayaa caalamku maanta sugayaa haddii Somalilandsa quruxda badayga u dhammaatee wax yar baan u dhammaanaysaa wararka caalamka idin dhegaysan doontaan in waddanka la yidhaah Somaliland xor doorasho xor iyo xalaala galay uu nidaamkaana uu yahay waddankii ugu horreeyey ee qaata ictiraafalkaasi ku dhow yahay horena waanu yidhi imikana waranayaa ummad nidaam baa u muhiima nidaam baynu samaysanay odayinteenu waataa doorashadiina ugu horreyso si aad isula socotaan waynu soo waday laayntii horumar marba waynu horumarinay sannadba sanaa ka dambeeya kan maanta waynagaa gaadhay in caalamku inu ma jirto siminaaraanu tagnay waana la weydiiyey maanta waa la wada sugayaa waxaa jooga hay-ada caalamhay-ada caalamiya nimanka yimid oo ah muraaqibayn oo eegaya oo meel walba tegay way naa soo hadlaya saacad way joogaan gobolka soolna way joogaan hawshii nabatoo soo eega baanu nihi wax restrictionhi ma jiro iyaga indhaho ku soo arkaya maanta farxad bay noo tahay haddaanu si kusha doorashana waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ummadda Somaliland ee nagu aamintay xilka ya ee ilaahayna nagu asturay ee nagu ogolaatay tay noogu aanu ku dhaarnay baan nagu samaynaynaa tirintiiyo garqaadkuna ku dhammaan doonaa waxaan rajaynaynaa in ciddii heshay ilaahay oo qof u qoray saddex ma qaadeen iyaguna ay horan way nooga ballan qaadeen ay u haneeyaan kii soo baxaa ilaahayna khayr inooga dhigo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Olida Cali, Star TV, Laascaanood.